maxay tahay ganaha cusub ee lagu rogay wiilka dalka Brazil oo dhashay Manchester dhawaan ay la soo wareegtay Anthony soo dhawaad saaxiib waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horeysay halkan aad timaado inaad falowda igu dhiirigeliso muuqaalkan la wadaagto saaxiibada kale ee sportska jecel anigu soo waxaan ahay Adam Kariye hagaag saxiixa cusub ee kooxda Manchester United ee Anthony ayaa lagu rogay ganaha gaaraya 73,000 oo geni xilli ciyaareedkan kooxda Red Devils ayaa diyaarinaysa madashii ay ku soo bandhigi lahayd xilli ciyaareedkan da'yarka ee la soo siyaxatay kaas oo u dhashay dalka Brazil United ayaa maalinnimadii Sharaad waxay ku dhawaaqday in Anthony kala soo wareegtay kooxda Ajax lacag ku kacaysa 85.5 milyan oo geni balse waxaa harsan in si rasmi ah loogu dhawaaqo heshiiskana warbaahinta qayb laga dhigo sidoo wariyaha Jurgen Hammersteller oo u dhashay dalka Netherlands wuxuu yiri Ajax ayaa laacibkan hore ugu soo rogtay ganax gaaraya 73,000 oo geni iyadoo ku haysto dambigu diiday inuu tababarka kooxda qaato sidoo kalena uu imaan waaya garoonka asagoo aan wax ruqsad haysanin geeska Mirror ayaa qoray in Anthony uu mushaaraan u qaadan doono isbuucii 200 oo toddobaadkiiba kaasna waxay ka dhigan tahay in 3 bilood gudahood ku bixi karo lacagta ay Ajax u sheeganaysa wiilkan 22 sano jirkan dalka Brazil u dhashay ayaa weli heen ruqsad uu ku shaqeyn lahaa gudaha dalka UK waxayna taas sababaysaa inuu sheego kulanka Leicester City ee habeen dambe balse waxaa la filayaa inuu taam buuxo u noqdo kulanka Arsenal soo dhaweyd doonto Manchester United